waxa marti noo ah oo dhamaantanada aan mataqaana soo dhaweynayna sharaf iyo qayb noo ah in halkan ku soo dhaweyna caawo ee gobolka Ohio qaasatan magaaladiisa Columbus xildhibaan Mursal Maxamed Qaliif oo ka mid ah xildhibaanada federaalka ee deegaan doorashadiisana ay tahay dowlad goboleedka Jubaland ee Soomaaliya waxaan rabaa marka insha Allah bidnila kariim inaan ku soo dhaweeyo awalan oo ay noo furto shirkeena ama kulankeena isugu nimid xildhibaan Muniro oo xildhibaanad laga soo doorto sanad state representative oo laga soo doorto degmada sagaalad ee Ohio. Welcome to my district. This is District 9, so this district KY. So I want to welcome Wazirka and Dr. Mursal Khalif, who is the Haliban from Somalia. Also, we have Senator Marian Casey here, who's leaving. This is her last night. So thank you, Marian, for coming, Senator Marian, for coming and staying with us. And welcome, Haliban Mursal. And I'm looking at your biography. It's very impressive. So we're honored to have you here. We're honored to welcome you in this gathering. Mursal Muhammad Khalif, nin ugu culus weeye ama xilka uu hadda u haya ha ahaato shacabka iyo umadda Soomaaliyeed iyo deegaan doorashooyinka laga soo doortay ama qiimihiisa iyo aqoontiisa kale iyo quality-giisa ahaada nin culus weeye waxaan uga mahadcelinaynaa booqashada uu noogu yimid Columbus Ohio waxayna noo tahay nasiib wanaag inuu nagu soo booqdo caawa halkan waa uga mahadcelinaynaa gobollo badan baa jiray si gaar ah noo sharfay mar hadduuna soo booqday waa uga mahadcelinaynaa xildhibaane mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow aad iyo aad baad u mahadsan tihiin haddee wixii kale oo isxog wareysi ah iyo wixii kale oo dowladdii uu noo matalahayay iyo golihii xeer dejinta qaranka Soomaaliya iyo waxaasoo dhanna markeeda weeye caawa xafladdu waxay ku kooban tahay soo dhoweyn weeye ninku hadduu marti yahay oo yimaado waa la soo dhoweeyaa soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad runtii caawa aan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan magaalada Columbus ku soo dhoweeyo xildhibaan Mursal waa qofka keliya oo aan xasuusto oo intaan wacay anigoon aqoon dan weynna markaas iga soo gashay baan waxaan ku yiri ninkaas anoo magacaas leho niyahu arrin baa iga soo kaa gashay wuxuu igu yiri haddaa tahay ninkaliya cali jaamac oo Columbus jooga hilbadad haddaan na weydiisatina haddaan Jubaland wad helaysaa buu maxaad doonaysaa buu arrintii baan u sheegay runtii 48 hours bayna ku hirgashay arrintaasi uu ku dhameeyey marka mar labaad iyo mar saddexaad buursa soo dhowow waa ninka kartidaas leh waa inta aqoontiisana hadda laga sheekeynayay intaas markaa ka gudbo waa soo dhoweyn dhammaantiin waa soo dhoweynaynaa mar walba ma caawa senatarradii iyo xildhibaanadii ugu badnaaba nala jooga fariin baana dhiibnaa dowladnimadu waa heshiis waraaq ku qoran weeye heshiiskaas isagaana waxaa loo sameeyey waardiye adag baa loo sameeyey xildhibaano si sajiilkaas bulsho u leexleexan ee loogu dhaqmo oo lagu sugnaado marka waxaan codsanaynaa anoo ku hadlaya afka reer Ohio ama reer Columbus xildhibaanada 11aad inay ilaaliyaan heshiiskaas bulsho oo loo abuuray inay ilaaliyaan asagaana maaragtay ummadda Soomaaliyeed meesha waddadii ay qaadi lahayd oo dowladnimadooda ka raasin lahayd kaas ahaa hadda ka hor waxaan arkay xildhibaano aan weydiiyey su'aal dowladda maxaa u kristaas garayn weyday dowladda maxaa wax uga sheegi weydeen see dowlad loo kristaas garaya wax looga sheegaa bay yiraahdeen caawa waxaan ku faraxsanahay saddexda mas-uul oo la doortay iyo wasiirka kulliba dadka meesha fadhiya inay fahamsan yihiin dowladdii wax laga sheegi karo wixii loo idmaydanay ay tahay marka waxaan leeyahay mar labaad iyo marka koobaadba waa wax fiican dad aqoon noocaas leh oo og inay constituents iyo soomaali sharci dejiye u yihiin matalan ayna dowladda qaban karaan wax ku diidi karaan celin karaan waxaan idan ku waaninahayaa idan kula talin lahaynaa reer Ohio xildhibaan adugu waa nagu cusub tahay qoladaan horaan ugu ducaynay Ohio xildhi qofkii looga duceeyo siyaasadda ma kuma xumaato ma soo kama soo noqdo kor buu u socdaa marka shiikhii Ohio inaan kaala hadalnaa dadka weydiinaa ma ula hadalnaa man ilaana shiikh Ohio ha loogu ducaayo Ohio goes the country goes way waa garanaysid
مركا إن أو رير أوهايو هدانو نعاء وهالكا وكلنا نهتشالي دي سي شرف له وكرامة الكوكس ودوينا إن مجال دينا وحي وربحنا يا وحي هذا الديرنا وغوغوس كذا كوكا قادم دونا سودوو سي شرف له وأنا لوكال هارم بكوكس ودوينا إن سونتي وحالي سؤال لكم ما هذا واحد أفلق ما دوره أنا قاعد لو أنا ذي أنا سودو وين تأخذ إن أنا ثلاثين واحد في عموي وحلقي يا بجانس كانوا خلينا نهيلين وجانس في عمر هذا تشوفنا حلو أنا ذي أنا وحن وش يعني إن أنا أؤمن هاي واحد ليه الدولة إن أنا أؤمن هاي وشعبك الصوماليات يدلكي يو ومحنك راح حوله يسيب أي دولة أؤمنين هدي إلهي وما أنت الصومالي وحكاية دي ومقع الصومالي قاد وضطو إلا تكون فكرتو إن لقوب باهية أو دلكي يددكي با أي كوب باهية بهرت اللو باهية لكن معها إن قاد وفكرتو دان تالا أما دان قويس أما دان قبل إلا وفكرت معها وهو يعني خوفك هدو حلمان نقضو حلمان الصوماليين نقضو وأنا أقول لك أن أنا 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 وأبري صعب المخري دولت وصار لي لاتك واحد حقوحي عيسل باي تيلا أركب الله لي لي دولت بلا صوارك قيمة هاي لهيد وحتر كذي نرش هذا بلا صوارك هدي ماشي دولت مدة أي جوكتي واحد قاعد اللواي هذه معارض هذا من اللواي ما هي أنا هو مكان حقنا كهله سيد أنا هو أنا رنت حين مكان أي مغنى كهله أنا هو أنا إلهي أنا إلهي لوجه يا بكارلا دولة دين دولة دين لو قدم بيسى الله أونا حارس تين حاسيا برو ما ذكى بل بين هداي تيجي علي جد هدو يهي يهدا ما قعتهاي يهدا ما فعهاي ما شو دكتي واحد ولي واحد صار دكمهاي بقول ما دحوينا أنا كده يا كده بيسى إنت هسه ما دحوينا كده بيسى إنت هسه دولة دا كده بيسى لو جا واحد سو قارسين ولا لا يهدم دي لو جا واحد سو قارسين ولا لا إلهي وحنا كبر هنا دولتنا يا حلبان يا حلبان يا مسؤولين ترى عصب كوي مال واحد سو قارسين ونعكسنا الله كده انت عصوا انت هم هاي الدولتنا ما معارضة أنا كنت دولت هذا جرتة واحد بضم بي قبته انت هذا أي جوكتي أي كو كتاي حق إننا بتقولي هذا إنما كنا بديك هاي ضلك الدلي أي صدق يعني أنا يقبضك هاي وحقك هاي هاي دوريتني كيردو ما ألف عام بين هذا مرنا سارنتي أنا كمن هذا ياشا مجانا كولومبوس إلى عاوة حفلتنا نروح البطل أو أذ لغيرتي كولومبوس إيوه مدتك إني ساها كولومبوس عاوة فديانا كسر دوينه اللي بان مرسل oo aan ugu aad iyo aad u jecelahay markaan ayaamaha ka daawado wax walba hadda dhalay ku jiraan telefoonka waxa laga fiirsadaa telefoonkaaga sidoo qarannimada ugu shaqeynayo amba deegaanada oo matalayo ugu shaqeynayo waayaha kan mar yaan fiirsanahay runtii halkaan caawa farxadga waxa igu ah inaan mursal shaashada ka fiirsanahay aan caawa halkaan ku soo dhaweeyno Columbus مرسل كوسو دو كولومبوس مرتي بدن باكار اسم لوغي مانشستر الى هير مدحوينا كوسو دوين كولومبوس سناتر حريد سناتر مريم وزير نقول يرادو وزير حرسي لما انت روح كولومبوس هانا وكوسو دوين باش كوسو دوين جيرني مركا وحال هذه هاو كوسو دوين دتك وا دتكي لابنتي كولومبوس ها marka walaal ku soo dhawow adeerna aan ku soo dhawow Columbus intaas waxaan ugu gudbayaa soo dhaweynta Columbus dadaran badan baa la ifarayaa anigu dadaalkaas ka qayb galaya runtii
labaatan sano aan ugu halka jooga odayna waa waxa retire baan waxa rabi lahayn in aan dalka igu noqono waxaan sugeynaa dawlad ilaahay inuu noo rasmi ah nooga dheeliyo hay'adii ugu sareysay kulli baarlamaanka ah waxaan ugu dacaynaa inuu rajaynaa dawladdii rasmiga ahayd oo anigu celin lahayd dalka iyagii ilaahay noo keen diibo aniguna aad ka shaqeysan sidii dawlad rasmi ah dalka looga helay kulli caawa meeshaan inta waxa loo yimid in xildhibaan mursal dr mursal la dhaho soo dhawow baro reer columbus ahaay soomaali wanaagsan oo soomaalinimada jecel tinka waxaa sheegay nabadan xoosh madaxweynayaal iyo ra-iisul wasaarayaal qof kasta columbus waa soo dhaweysaa calankooda halkaas suranaa ilaa maalinta u dambeysa waa columbus meesha dowladnimada loogu jecel yahay markay qurba joogta la fiiriyo aniga iskama dhahayo marka adigana dadkaasa ka mid tahay laakiin dardaaran baa meesha ku jira always waxba u sheegnaa dadka dadka xitaa ajnabiga oo dalkeena ka shaqeeya xitaa waa noo imaadaan cabdiqeer iyo brian iyo ogyihiin sanatar xareed iyo mamota iyo james iswan iyo dadkaas waa isbaranna halkaanaan ka dirna marka waan kula dardaarmaynaa adiga iyo sanatarada kale waxaan u malaynayaa in sanatarada kale ay dadka reer columbus hore isu arkeen oo word of supportigii ama wixii lagula dardaarmi lahaa hore loo yiri adiga waxaa lagula dardaarmayaa inaad xajiso waxa qaranimada ku aadan dowladnimada waxaa la rabaa inay socoto qoro isku dhiib inay ahaato ninkii imaada inuu u diyaar garoobo inuu nin kale sii wadi karo haddaan taas laga shaqeyn adi aadan ka shaqeyn legislation dadka kaa dambeeya wax ku ool u ah wuxuuna waa in la marsiyaa wax la baasgareeya wax laga shaqeeya sanatarada ma aha iyo xildhibaanimada inay qofkaasi uu iska ahaado member 4 years or 5 years kadibna uu hadba meel booqdo oo hadba qof ku qayliya ma ah waxaa la rabaa in wax la gudbiyo legislation in la baasgareeya la rabaa siday u kala bariyoorotiga in loo kala siiyo siday safiir u kala yihiin amnigu iyo horumarinta dhaqaaluhu hadda waa bariyoorotiga soomaaliya laakiin right direction ma loo aadi karaa baa la isku haystaa of course afka waa laga dhihi karaa madaxweynuhu waa dhihi karaa madaxda kale waa dhihi kartaa laakiin we are watching anaga waxaan u rajaynaynaa inay right direction soomaaliya aado oo qor isku dhiib ku socdo oo dowladnimadan hadda ahaysan ay guulaysato idinkuna aada guulaysataan laakiin waxaan idiin sheegaynaa in dadkuna ay vigilant yihiin hadda oo sidii hore aysan ahayn hadda aad baa laidiin soo dhaweeyey gacmaha qabow iyo si sharaf laa laidiin soo dhaweeyey iyo walaaltinimo iyo xoogaa qushuuc baa muuqata laakiin anu kuraastaad ku fadhideedaan baraysa idin gelin lahaa electric baa idin gelin lahaa waayo aad fadhiisan weydeen aada istaagteen idinkoo istaagsan oo fadhiila aad nala hadasheen because dadka iyagii korontadaas ku wada fadhiya dadkaad mas-uul ka haydeen soomaaliya korontadaasay ku fadhiya kuwii la doonayay inaad ka jartaan baraysada oo ay miyirsadaan oo wax u qabtaan idinka lahay umaydaan qaban halkaasaan uga jeeda yani dhibaatada waddanka ka jirtood idinku mas-uuliddii loo xilsaaray aad tihiin inaad wax ka qabata haydeen yaa weli halkeedii taalla intaasoo madaxweynaha isbedelay dhaqaalo badan baa waddanka galay dowladnimadu waxaa weeye labadii aqal waa la sameeyey waxaa weeye garsoorkii baa la sameeyey waxaa weeye golihii wasiirada meesha jooga xooggii wax fulin lahaa oo militariga baa laidiin sameeyey qaybtii sirdoonka ayaa shaqaynaysa dhaqaalii ugu badnaa adduunkana waddanka waa la geliyey intaas oo dowladnimadu waa intaas idinkoo inta haysta inaad qabyaalad iyo wiilyaro af duuban aad dadkii ka fujin weydaan inaan gobol idinku dhigna maaha hadda kadib columbus ma maqlaysaan waddankii haddaynan xoraynin oo aynu nabadgelyo ka keenin oo aynu dowladaha jaarka aynaan ka fiicnaanin oo soomaaliya soomaalidii hore ahaan jirtay aynan ku soo noqonin annagu xildhibaanka iyo madaxweyne toona usoo istaagi mayno arrintaana madaxweyne iga gaarsiiya asalaamu calaykum waraxmatullah aad ayaan ugu faraxsanahay runtii walaalkay dr khaliif inuu caawa nala joogo waa qof aan aqaano oo personal u aqaano oo la soo shaqeeyey oo aan dhihi karo maasha allah inuu asagoo saad ka aragteenba bayogiisa asagoo meeshaan darajada shaqo iyo hawl laga gaaro america haysta oo comfort haysta oo raaxo ku noolaan karay inuu
أنت الصومالي هذا ومالك مسؤولية نوع عاصق عاته وواحد ما يرى بله هو مالك لو هم هاد عليه مرك هوش هذا ودورتي أسرع أنت لما كله أفضل ديو لكن من حلقة إيرقات سيدي لو شيغي إن كل هول عرس بقى تعالى أسرع إنه نو شيء قدونا إن وح وضعه هذا ويهاي يبوينت فيه ويس يروح مع جنيهاي مرك مرة بينا كهر دعون هذا معنا أنت أما دردارمو إيه وحنلاقي هاي أنسود ومرك أوجاده وحكاها الله يو أشين ده هم بحكة رنكرة إن وحنوت هاي شرف إن نوتي ما دو ويلكم راكي حلبانكا يو سنة تركا عن لنا أنسود وو كلام بسوي كسود وو إن وحن كل دردارمينا دولد نمدا وبلو إن دولد دي سوماليا ده حوانا قبر برتاي وحن رجينينا إن mar walba ay noqoto mid een dadku waxay soo doorteen insha Allah aad gaarsiisan oo macnaha een anaga aan noqono dadka een wax doorta Soomaalida is doorta insha Allah taala een laga buxo waxaan 4.5 ka insha Allah taala dhibaatooyinka ugu weyn ee Soomaalida haysto waa 4.5 ka marka insha Allah taala waxaan rajaynaynaa inta aad joogtaan qolooyinkiina ee dawladda hadda ee xildhibaanada ee matalo ee dhamaan ee federaalka inaa ka shaqeeyaan inaa gaarsiisan intaas aan kula dardaarmayna cod iyo qof iyo cod insha Allah taala soo dhaw markale xildhibaan mursal salaam jimbere ma dooli karto hadeesan lahayn baalal ay ku doosho dawladda ma dhaqaaqi karto hadeesan lahayn aqal sare iyo aqal iyo aqal hoose ee dowlad ku xildhibaanadiis ay garab taagan yihiin waxaan si sharaf iyo maal leh halkan aan ugu celinaynaa dadaalka dheeraa ee dawladdu ay u gashay dabar goynta la dagaalanka baabiinta iyo burburinta lamankii gafuurka dubnaa taas oo noo fasixi doonta hadii loo guuleysto inaan anaga oo dhan wadankii dib ugu noqono ruuxaanta waxaan leenahay neefka gabaab hore loo sii wado xildhibaanadeena fariinteena aan idin fareynaa waxay tahay Soomaali midaysan iy xildhibaanadooda ruuxaantii xukuumad iyo xildhibaanadooda xisaabtama aan xanaf leen waa wadanka baabashay oo dib u dhigay waxay tahay xildhibaano iyo xukuumad isku dhagan walaalayaal inaan ka gudubno weeye midda rayiga ah mideeda iyo teeda iyo teeda aan u gudubno teena mar hadaan lahay dad Soomaaliyeed waxaan u baahanahay in aan anagoo mideysan meel ugu soo jeesano qaasatan walaalaha Columbus waxaan leeyahay een maadaama magaalada aan joogno Columbus aan ku joogno Soomaali waxaan nahay Soomaali manihin jaamac iyo doore iyo warfaa waxaan nahay hal midab oo ah Soomaali runta markaa isu sheegno ninka cadaanka you are stubborn Soomaali ah muslimna hayaan ma tahay ma ihid wax kale waxaa loo baahay marka saas darteed inaan xasuusano anaga in mid aan joogno inaan ku midaysanano Soomaalinimadeena inoo kale maqneyn horona ay noola joogeen senatarrada xareed iyo Maryamba inaanu caawa dhamaanteen si rasmi u soo dhaweyno magaalada u soo dhaweyno Dr. Mursal Maxamed Khalif waxaana soo dhawow magaaladaanu soo dhaweynta waa ku fiican tahay daaranka faraha badan oo la xiriira mucaaradka iyo howlaha jira Soomaaliyana anigu kulli qofaan ma qabo inaan lagu faro maxaa yeelay waxaanu ku fareen sumada qabo Soomaali hadda wax la mucaarada inay ka jiraan maxaa waxa la mucaarada wax dhisan oo constitution iyo nidaam la raacle waa dheri burburay oo u baahan ninba intuu cadka uu arko soo qaado la isku kabo la isu soo celiyo dulqaad u baahan dad wad u baahan hoggaamin u baahan maslaxad u baahan inaan la alush ku bixinay iyo waqti ku bixinay kulligeen sidii la isugu keenin lahaa way wax Soomaali wax u baahan tahay maanta uma baahna marka Soomaali waxa hadda ka jira mucaarad maane waa khilaaf hadda arta dad iska la waa khilaaf in nimba wada u sameystay oo warfaafin iyo wax la yiraahdo macaanku yiraahdaa websaydana ilaahay China aad baqasheen Soomaaliya ka websayda badan China Soomaaliya China gool gale hadda darb Soomaaliya ka websayda badan China marka waxa madda guriga iyaga reer xasi jiro in laga helayo saddex afar maxaan ku jira website waa guriga yaani guriga jaalkii halkaasaan marayna arintaas marka mucaarad ma ahan waxa la khilaaf awood waa wax diin ahaan aan ugu ficnayn wax dhaqan ahaan aan ugu ficnayn wax qaranimo aan ugu ficnayn
لكن وعن ليه هذا مرة بضم عن أركادات كويرة هذا أرن سومالي رجال ما في مريكو معوقي ولا مريكو عنو ما عيو إلى هي لو عنو عيو تعنا منه دل كان دل بو عنجري دولة بو عنجري أنا قادم بونا أنا والله ذنب عن بلاد كشتقيني وعلى إلى هي بنود عوان ذكراهي أن إلى هي ونو غنو توبت دو ونو غنو إسعفينو سومالي ما ندونو كل جين وعلينا مركا وحنو بعنا موافقه وحنو بعنا دلغات وحنو بعنا إن لس حرميه وحنو بعنا إن لس دقيسته وحنو بعنا الصوب على المدو وحي يجيب له كل نقطة ده كائن كله صغير معهن إن بدر وحب بجت مرة ومر كائنا تيم كان معهم كل هذا سود وينتا دكتور ده تربور سلا سكوني منا مرة الرؤى أنا وصاحب أنا هن صد سنة كور بن صاحب هن صد سنة كور وزير عرسي وهو زرادر صوت سكران زعبان ضد كواز وفكر يغنى يحلب عنا ورن وعلى أنا ضد كعوبة هي مصلحة يسكوين يسوم على نبو ين لسه الغط الماذا الرجال وبرك تون كوا على راد إن بعضهم إثم ولا تجلس هل الواقع أنا وح أوركيز كوجر وأنا فويسي ورقفنا ما هو وحقفك كلا أوركيز كوجر. It is indeed great honor to be here and to welcome you on behalf of City of Columbus. The administration, the mayor, the council, all of them, Hurmo Wayne, Ye Sharaf Baytahai, Misanka, Ye Muga Columbus, Eladhai, Hatka Garankartan, Mudana Khalif, in a Garbahaga Fadian, Senator Kahia Okasu Hurese, Senator Harad, Saguna Hogan Elechogi, you're one of the most popular and effective ministers of the current administration, Dr. Wasir Awhirsi. Columbus, Columbus, Kunus to Watega, the Markala Babar de Go, Magalu Yiku were win in Somalia, Wahudigata, Magalu Yiku were win. And Hurma Yakadirin Gara, Ayena Kuha, Sabul Shadan, Yajaliad and Hakan Hawa, Kugutimid, Yokui Erebor, Kagohur Yimid. معناها ذن وحوية ميسان كأت كل هذا بالشدة أنا جارهان مدة دربان اسمه كان حرمة خليف وحو أنت بدن وحان مغلا إن ده يرى أن ميسان عسلين أو دل يراها شقي دون تانيه برلمان كقاب كل قصة حلي وح سر معها وحين موجنا هي معها دليلة كثيرة ولو دليلة يدك كاس ده يجيبه noloshoodi iyo aan u lahayn aqoon ama miisaan ee badana shaqooyinka raadsadaan xaqiiqdi waxa sharaf weyn noo ah in dr khalif uu ka duwan yahay muddo dheer baan aqaanay bishii december hadda soo raafnay jibuuti baan ku kulanay shirkii heritage wa aqoonyahan xaqiiqdi aan u baahanayn in uu waqtigan xaalka la jiro dadka ka duwan wax badana ka duwan oo ah maalin iyo habeen la mid ah la tahay marka la babar dhigo dadka badana raadsada ama helaan ama hawaayaan muddo dheer baan isna qaanaa dr khalif xaqiiqdi mar buu rabay inuu ohio soo guuro oo dr khalif wuxuu mar aniga talo iga weydiiyey one of the fortune 500 companies in the state of ohio or number 1 ka actually 100 anirahdo maaha 500 inuu senior vice president ka noqdo halkan Cincinnati meel uu soo wareego laakiin wuxuu ka doorbiday inuu bulshadiisa u shaqeeyo waxaan la yiraahdaa public service kana waa wax honorable ah waxaan la yiraahdaa waari meesid waa ka harin bulshada loo qaadimo oo wax lagu biiriyo wax aad u sharaf badan weeye diintayadu qabto nabi maxamed sallallahu alayhi wa sallam oo aad u taakiidiyay sharafta ay leedahay aniga ka faa'iideysanay fursadaas عبد الغير وكدا واجيي وزير هراء دكتور مرسل محمد خليف أهن هذا حلبان وحقبت كيسي حسوسين يربى رواه مكان السمايو أنا كل شخصيا وحكى حسوستا يدو أن هل يلا والله أورن كن لكن وحكى حسوستا تصالحان هي أدى MSF هولن كونفرت الصومالي وعيك جورتي هدانا قلدنين 2007 بشي أفراد لحد هذا اسمايو أول ولا يكتي حلقة أسقرح ayo ku dhinteen saddex qof oo ajnabi ah darawalkii gaariga waday iyo nin wariye ah oo cala xalal oo injili hay'adda masfulan waqtigaas wixii ka dambeeyay koonfurta Soomaaliya oo dhan way ka tagtay wayna diiday inay dib ugu soo noqoto
وحان حسوستا دكتور مرسي محمد قليفة دانا قلدنين إنو أها وزيركي يغوري عافيمات إمام قوليت كتوب اللان أه دب أغسو عليو هاي عادة MSF هولن إنه دب أغسو النقطو قبل كجبادة هوسي أما كجودهان جبالان ويدل دبنا أي أفرطو شقادة يدي يهوليه أي هوليوسي ودي أنت أيضا نوحان حمدان لابتك لقبوغا دي وزيركا وأنا كما هتسيني هاي رونتي واحد بدن نواتكو لحجرتان هاول بدن و دلكاس وفضوده إن وحلا الشيغو اللي يراهو يعني ساس ما ليالة ساس ما ليالة دل الفرقمنتري هو رونتي قيب سمي عدو دح دقي أما مدي ميدها هذا هي مترايبة له ضد كينا سرنتي وأنا فترة إلهي والله مرايوي سوسايتي ومجتمعي دوام مرين مركي ديما هلا قاعد رهي إنه من كان رير قلبيت كا رنتي سياسة كلا هاي واحد يسود لي شيء إنه من كلا يرى كاثوليك يبروتستن بيسود لي مركي دم بقى واحد الويش اللي يرونه هو هذا سيء لنا حلوة إن لا مركو حلا اللي أنت عن حقك بيجنوا عن أسكون مع مول وحين نأكله هي قبيلك ورنتي أنا وأنا قبل هذا قبيلك الروح يسوى إن بروسس إن إنه بربرو أو إنديفيدواليستيك سيد هذا اللي دتوا عليه ودنايست وزير دنايست عام حلوان دنايست وردن توا في عنده إلا دنايست مركو غاركو لكن إن كونتنتس كلو شيء ده أم لين ما هي إن أي تاعي أفكون حرف فكرة دي سوي هاي أنا وحن كوران لها وزيرك جبلان بكسو تشيدا أو حرس أنا جبلان بكسو تشيدا ولا شيء ما يا مايرا جبلان ما هي سنة هي السنة ترمرين أنا ورنتي وحن وران لها very honesty قا وحن vegan good أو سمالي هاب مال سبيسيفيك هذا هدنا أسيو لندلوشان جوبلان ستاتوس كأي كوچرتو كوميچر كرتو ما أهان معنى هذا أحمد يضد إن لحمينا يضد كده شوغة جوبلان ود بيد باسكت أوف سمالي ما يشي أغمنا يدلكو إنو كده قوي أنا واحد من كرات لين لها أحمد طوان سنة دور رواه فديو برب أنا وخفهان ومدان قبو بروبلم كو إنديفيدوال ما أهن بروبلم كو حوي جوبل كان جبدة هوس جبل لان اللي يراه وحا كم وقت ضيع أحمد إسلام وحنا نشعلان لا ينال لقشرين ميشان أحمد إسلام ولالك أحمد إسلام بروبلمك جبلان هاوقاتو حل كيدا هاو يستاقو دادكو عضيال بوليه هاي حتى سياسيين هدي الازديدي أنا وحان غبا عضياش وكسو جدا عقال بشير هاد واز بشير واكن واز سلدان كيسيوي واز كيسيوي دادكو انستوشن كي هادينو لسويني لما أنا أندول الدنيا حكسنه لما أن وحي وحنا رحلنا لها نبصنه أنا وحن قبى جوجل وين وضد كاس جبلان ليرا وقارن ضد كاس قدرت شره يضد كان وهذا وكسو حس كسو شيء ده مدحويني أحمد إسلام معظ وجوين أيجا هذا ضد كفرنته إن وقاسيده أيضا وحكي على قوانين وقاسية لبدا قبيل إنه وضا فريستان عقاشو إنه وضا فريستو إن لا يسوكر دكتو إن لا وضا هالله دادكو وحا إيه قانان إنه كو وضا هالله كو وضا حالان لكن دادك إن لو الدولدي يفيري ميلا إن دولد نمجرين هادا نو هاملسا هادو هالكاس بتو إستاير عبد الحد عراوك حكومة What should you do? وانا ترى واي وأدرنا هذا وياه والله لكن هو وقفص سايكوتيكا وكورن كره أنا كحكومة وحن مركز كوا جعلان لها إن هذا السود ويسان أنا قاكوها الله يا مجا
dadka Soomaaliyeed ee magaalada Kunal Columbus Ohio Dr. Mursal Dr. Mursal sidii hore ba loo sheegay not only inuu xildhibaan yahay laakiin hadana runta marka laga hadlo waa in xogagaala oo waliba arrimaha Soomaaliyana xogagaal waa waxyaabo badan oo anaga laga yaabay inay naga daboolan yihiin xogagaal waa waxaan sidoo kale fursadan caawa uga faa'iideysanayaa waliba aan leeyahay dhaqtarku waa nasiib badan yahay waayo waxa hareerihiisa fadhiya mas'uuliyiin heer federaala iyo mid heer magaal magaalo labadaba waxaan filayaa senator Maryan sidoo kale too wasiir oo xirsi iyo senator Xareed intuba waa mas'uuliyiin heer federaala wuxuu nasiib u yeeshay marka caawa intaas oo mas'uuliyiin iyo walaalkii Cabdikhayr ba inay garbaha ka fadhiyaan laakiin arinta kale ay muujinayso fadhigana waxay tahay in magaalada Columbus ay tahay Jubaland taasi waxa daliil waa saddexda mas'uuliyiin halkan fadhiya saddexduba inay yihiin saddex mas'uuliyiin oo dawladda federaalka ka soo gala gobolka Jubaland marka laga reebo walaalkii Xareed waa asagu laftirkiisana reer Jubalandra waayo Soomaalidu 4.5 baa ku qaybsataa taas asagana qayb ka dhigaysay inuu Jubalandra yahay inta marka laga gudbo waxaan jeclahay mar labaad mar saddexaad xildhibaan ku soo dhawow fariin yar baan jeclaan lahaa adiga iyo mas'uuliyiinta kaleba inaan runahantiidiin dhiibo fariinta waxay tahay dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo Soomaaliyaba runahantii ma indho qurxoona sanadkii ugu dambeysay Soomaaliya dhibaatooyin badan baa ka soo cusboonaaday hadday ahaan lahaayeen dagaalo qabali iyo hadday ahaan lahaayeen xasilooni darro waagunahay oo meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya maanta dagaalaha ka jira dadka mas'uuliyiinta xilalka u hayana waa idinka idinka marka waxaan shaqsiyan idin kaga codsanaynaa annagoon laascaanood iyo hiiraan iyo meel kale aan idin dareynin fallan arinta Jubaland sidii horeba looga dhawaajiyay waa xarga goosata waqtigii inta badan Soomaaliya problemyadeeda iyo maamulada Soomaaliya ka jira dhibaatooyinkeeda lagu xalin jiray waxaad moodaa inay dhaaftay saddex mas'uuliyiin wasiir xildhibaan iyo senator halkaan aad ku fadhiisaan inaad mas'uuliyad gooni iska saartaan sidii arinta Jubaland aad wax uga qaban lahaydeen oo xal dadka deegaamadaasi degan ay raali isaga yihiin aad qayb uga noqon lahaydeen candidate Columbus City Council District 5 Farhan Jayte ila soo dhaweeyo Farhan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah maxaa markii hore mahadcelinay ilaahay fursadaan siiyay sukaay keenay iyo dadkii qaban qaabiyay xafladan quruxda badan waan ku soo dhaweeyay dhaqtar xilibaan ma dhayn rabo inuu dhaqtar dhaano sidoo bulshooyinka dhan oo u dhaxayay dhaqtar Mursal ku soo dhawaa Columbus Columbus waa magaalo America uu soo wada guureys waa magaalo mustaqbalkeedu aad uu u ifayo waana magaalo dad badan ay ku soo wada qaxayaan sababtoo ah waxay la cararaan ciyaalkoodii waa magaalo mustaqbalkeedu markay aad noo anfici doono marka intaanan u gelin soo dhaweyntaana markoo waxaan rabaa inaan guwaabiyo dadka naga reer Columbus oo reer Columbus shaqo noo wada taala reer Columbus reer Columbus waddankanu waa waddan immigrant inaad waxaaga maroqsatid ma ahane qof wax ku keenaya iyo qolays garanaysa midna ma jirto marka maxaanu kaga baahan yahay si wada jira waxaanu kaga baahan yahay inaan isku guwaabiyo in la wada codeeyo in volunteer la wada sameeyo in dhalinyarada guriga noo wada joogta la diiwaan geliyo waayo muruqa iyo bulshada dadka noogu badan waa dadka ilaa 18 jir ilaa 30 jirka Columbus waxa ka muuqatay inay all star tahay waa magaalada Soomaaliya sidaan leena ugu influence badan dhinaca Soomaaliya waxaana dalil waxa ku ah heavyweight ka miiskan fadhiya and mas'uuliyiintu aan waxa rabnaa inaan ku dhiirigelino wiigan waxa lagu jiraa wiigii kooda luuliya qaarad kasta ama waddan kasta oo Soomaaliya joogta dadka youthka waxay u ooman yihiin calanka Soomaaliya meel kasta uu ka muuqdo calanka buluuga marka wax kasoo taagan future is bright waddankii aan tagay marka Africa marka waxaan soo ogaaday runtii xog badan baan raadiyay oo naqriyay oo waagii hore marka inta hadda aanan ku laaban dalkii xilibaanada runtii aad baan eedeyn jiray waxaan dhihi jiray biil ma baas gareeyaan shaqo ma qabtaan shaqo oo aan dareemayna ma qabtaan laakiin runtii markii aan la faristay in person waqti la qaata qaybo badan oo ayaga ka mid ah runtii waxaa ogaaday culays badan inuu saaran yahay oo ay ku mashquulsan yihiin sidii cafintii oo kale ay ku mashquulsan yihiin biilal badan oo waxbarashada la xiriira amniga dalka oo kale ay biisu ku yihiin
مركح لبنان هلاو عدو دارو مشغول واي وينو شاقينيان وحاروا انتاس كدي بنا عندوه لكو حيدن كو عسانينا مركح دنبان نوصو لالتان ودن كأسوغو أدقار سيسان وين ما نوان فو أد متاليسان أنا وين أد صومالي أد متاليسان لكن أد متاليسان وين ما نوان فو داكو صوب بحذين والصومالي يقولنا أد متاليسان الله دهينين ما تنرهير هبل وحي لبانا إماد لكن الله دهايو ورمانتو وحنو إماد قف صومالية وإنا نقرب استاقنا وقت يتامنا أنقلنا إن شاء الله إنا أرنتا كشقيسان مريان إيو حلبان كحريد إيو مرسل بإن شاء الله سيساعدن كل دردار مياه دمانتو ومهسنتهين سوى دوادة كلي أني أساق هال مغالا هال مامول قبليد باناقل سوى دورتي ما داما أني صومالي دان آن مثلا أساق جوب لانكلي أمبو مثلا إيقادو آن وحاربا إنا نكودا His Excellency Columbus مركا جوغنو و male diversity اه او محلي جر انتي صومالي كنول با اكشل كنول it's so interesting و مغالا دي مالين دن بانو فديون ماب كياد اقريناي و مغالا ما انشاء الله اه و مغالا صومالي اصلي اه جوكتو magaalooyin badan ayaa laga soo wacay markii maalinta xafladeeda waxaa lagu dhaweeyay Columbus waxay saagu maaneysaa waa noo iman doonta waxaan meel kale uma socday erab Columbus waxay intaan aan dagi doonaa Ilaahay raad hadii meelaha kale laga soo fiijiyo just know that marka his excellency magaaladan ku soo dhawaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay and dhamaantiin oo idin salaamay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aniga iyo senator Marian iyo xilwaan mursal waxaanu ka tirsanahay golaha shirdajinta dawladda federaalka Soomaaliya dr awxirsina executive branch work asna ka tirsanahay marka federal officials ayaynu wadanahay dardaarankeena waynu maqalay dalku wuu soo kabanayaa dib u dhacay dhacaya laakiin وحلب وحليه وقت إن لسيه وحي مركب وربحنته إيو دالكو ماشي ومرأي هاولها سودان إن وحا إسكالة شوغة دكتر خليفة نودين إياه لكن هل مدى أو إنه هدانو شرع ديشياش إنهاي إن قول ياشا مكتر سنهاي أنيقى إيو سنة المريان إيو دكتر خليف إنه كنا هاي إسوغل وحاكم مدى إن دالكا إن تيم والبحلي بوشوغا تيرون بن حلي با تيرا محمد ترى انا بارلمان بارلمان كويتورون هاد الصعودة انا انو واح كدرنا ماشي بارلمان كتابنات ويوغتري انا انا كوى انا قدم بيا هاي اي واح كوسي دران ان دالكو حنوم لينا يا باهيد اوغو ان هاتي تاغن واح ريكونسيليشن اي انو مدو اي دان تيرا اوغو كنتو وربحين تاس مركا يوحي وحل يحقو هادالك وحن بدينا يا ورسل حلبان مرسل وحن اوغتك يا هذا الكيغة وحن انا اوغفا يستربا سنة المريان وصفر نهدي الله قدره الله نبات قيو دالك يكو سعوتا انوغونا وانو وحل يرى هذا دبا سعونا فرتيو دبا عن شغع نوتا اللو حقي بان كل عبر نكب اي فرمان نقول ياشو لكن وهيريو كونسنكي انه ما هن واحد ليا واحد صب وواحد صومالي بدنا كل جوا حيسو وحاي انه اتاجنا هاي انا انه قابلنا واحد الله على ايه وحي معقولة او ذلك كهير جل كره وين ودارناي انا انه كده قاتشنا ماشي وتشوجنا قرش هاي قوية وحالا فربضانا مركا وحاد دعي كرا لغايا بو دادكي نان اسبكتير ريسكا وبنانكا تشوغاهي إنا يفضود دهاي إنا تراهدان سان هلا يلا سام حاليو سام حيولو لكن difficults ووين أما هم مقدان أما ينا موغان و إناقا إنا وقاه إنا سران روان نوغا كور قبنو ويشير يعني تامع نايدو كسكيوز مركا ما أهل كسكيوز ما أهل dalku wuxuu ku jiraa very troublous area uu ku jiraa Jubaland fiir waxaad fiirisaa meesha la yiraahdo SSC iyo ee waqooyiga Soomaaliya Hiiraan iyo Hirshabeel la fiiri Charleston marka waa waxyaalo caam ah dadka soo mara waxa laga rabo marka problemka inay xaliyaan waa intayadaani inta la midka dalkii joogta
waxaan rajaynaynaa inaan wax la hawlaha guda galno waxaan adiga kale ka codsanaynaa inaad noo soo ducaysaan ohaayo waxay caan ku tahay Soomaalinimada waana loog yahay in ay Soomaalidu u siman tahay oo isku si loo daryeelay waxaan ku raacaan ku tahay anigu waan joogaa anigoo yar baan ku noolaa ka shaqeeyay macallin baa ka noqday meeshan Columbus State la yiraahdo waa shaqooyin kale aan ka qabtay oo dhowra waxaan garanayaa markii Soomaalida isteedada kale ay dacwada isku kuusaysay oo dagaalka argagixisada dirirku uu qooqanaa inaan isku mintidnay oo niriyay inaan inagu isdacweyn ninkii dambi bannaan kula soo dhaca dowladdu ha qabsato wixii taaluukadii ka dhacday meesha la yiraahdo Minneapolis inaysan la soo gaarin raggii ku mahadsanaana dadkan fadhiya waaye madaxweynayaashii waa la soo wada dhoweyn jiray wixii na wada qabta waa iska waa wada ogoleyn haddana doorashooyin baaba dhacay oo waa kasii fiicnaateen weli waxaan rajeynaya inaad ula sii dhawaataan oo aad emigreysaan inaad gashaan federaalka intaa kadib xukuumadda aan ka midka ahay inagu dagaal baan qaadnay waxaan qaadnay dagaal existential ah oo ilaahay ma keenay haddii aan ku guul daraysano wax lagu doodaayaba ay jirin wax lagu wada hadlaayo ma jiraan dagaalka Al-Shabaab haddaan uga adkaan weyno wax lagu wada hadlaayo ma jiraan is over waqti kororsi iyo ma kororsi iyo dowlad goboleed iyo oday baa jooga iyo ku kala ka daba jooga iyo laba tolba isaysa iyo ma jirto dagaalkaas dagaal nafteena ku xiran wey ilaahay ma qadaray haddaan ku guul daraysano waxaan ku doodaynaa ma jiraan horta inaad ogaataan wey markii aan dagaalka qaadaynayna muhiim buu ahaa 30 sano waxaana dul fadhiya niman raba inay generationki saddexaad nagu korkorsadaan nimankii faataxda nagu dagaalan jiray baana kala waardiyeynaya oo qaar dhulalkeena ay haystaan oo loog yahay yani arrintaas waxba ma qarsado arrintaas waxa weeye iyagii baana kala waardiyeynaya dhex degan oo hadda le waanu joogaynaa xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya oo le waa tagaysaan bilay waanu joogaynaa oo shirar jiraayad ku hayaa odagti raket bay noqotay waxa weeye gobonimadanadii markaanu anagu isku mashquulaybaa inkaaru nagu dhacday caruur ami soomaaha joogta waad ogtihiin oo boqolka badan xalana joogta oo gabdho soomaaliyeed ay dhaleen walba tiin baan umaleynaya khayr allah siiya nin baa dugsi qur-aan u furay ninka ugu xigmadda badnaa buu ah waxa weeye waxa amisom inoo soo horkacay oo qolo kastoo inagu aan ka fiicnayn naga fiicnaysiiyey oo ina sakaar waray oo qofka soomaaliga ihi awowgii qofku soomaaliya uu takoor u yahay aan adduunka mari karin oo potential terrorist ka dhigay wiilashaa yareer weeye oo aanu ognahay hadda inay ka shaqeynayaan lacaga inay qaataan oo sidii maafiyadii laysoo adeegsado weeye marka inagu xukuumadda aan ka midka ahay dagaalkaasaan qaadnay ilaahay nagu guuleeyo garab istaaginaan u baahannahay haddii qof dagaal galayna wax waa ka halaabahayaan waad ogtihiin oo disorientation buu leeyahay dagaalku wuxuu leeyahay dagaal haddaad ku jirtid ma uguma fiirsan kartid waxyaabaha si aad ugu fiirsan lahayd marka taana in lagu garab istaago baan u baahanahay waana sheegtay waana ku mahadsantihiin waxaan rabaa marka intaa ka sakow dadka soomaalida ah waxaa jira mucaaradka adduunka keenii maah mucaarad waa maqalay mar waa mid baa sukajidka dhex taagan marna waa mid qofka ama neceb oo wuxuu rabo dhan diidan ama jecel oo wax allaale wuxuu biinaya raalli ka ah waxaan maraynaa jidkan sida loo maro qofka soomaaliga tusaalen siinaya wrong way gaari ku orday hadduu arko qofka soomaaliga gaarigaasi waa khaldan yahay darawalkiisa ma dhaha ilaa uu qabiilkiisa ogaado meeshaasaan maraynaa qofka ilaa qabiilkiisa la ogaado gaarigaasi khalad baa lagu wadaa ma dhahayna anaga soomaali halkaasay maraysa hadalka xildhibaanka iskale iyo martiqaadkaba nin reerkiisa lagama soo raali yiri annagu waxaan goosanay xildhibaanka inaanu idinla soo dhaweyno xildhibaan ogaasidaan o dhan aniga waxaa wacnay xareed dadka ay sheegtay sanatarada inagaa wacnay tiktok la sheegay inagaa gelinay shaqo culus baan qabay markii aan soo noqoto aad ogaan doontaa inagoon joogin waxaan rabaa marka wax yaroo kale inaad idin kaga sheego xildhibaanka dadkii ku baryay baan ku jiray inuu systemka Jubbaland soo galo
ونقديدي وان كقري لاست مينيت بيقول هلا يترتب وكتقني وكسر نغنى وحان السيستم كان كو درينا ونقديدي وحان اللي سعزل ولا وقرايا وزير كعفمات قال وقرايا سعزل هذا يكوت الله مركي الدكتور صباح سعزل معايا لين ماشان يعني شقك استقف أن كأت كين هدي لو ديبو وح الصومالية كل عيب على عيب ما أنت الصومالية حفيز كستوى حاكم وقف أن حق كريم مركي لا كواليفيكيشن كيس ويسلوك نايتاس روح عن عزل أنا أقول وقت كين ماشان أما نقول جر أما أدو إب ما نجاو حاجة وزارة عفمة تصنع وقر ننقل قال صدي أو دبا أرضي أو راديو أو تل ياري أو تلفون صدري موهين والدكتور كي يقول ري وزارة عفمة قبطة تاريخ تاس جبلان اني دولدي هوري ما انا نوبي و اتشيفمنت اسكي وسمينا ولا اسلا غرنايا كرونيه اني معارضه او غربار ري فديا او جبلان اسكا عزلي او هلكا مولع كفرتي او اورورك رادينتا جبلان لو دياه كويس ويلا سو هادو يير ددكا وا دوينينا باشان سومرنين انغا ادو مرسيف غران كرتا غربار ري اسبيتال مرتيني بي كخفتي إن كورونا هلا جبار، سجاك شقيني. أنا كسو غرانغري، أنا وزارة إسكا عزيلي وزارة غرجين تعلو ديبي، مشاريع حد بباب كولي كجرتو يسود ياري. مركي حل بانك لنا نقدين واقو جيدين. يعني قف البحر أو كتر دول متلاد يكل دوانا شها إنسان عابهين. baaru ka fiirinay runtiina waxay wuxuu exceed garay iyo rageeni waday oo dhanba wuxuu si dhaafay intii aan rajaynayn in dhaqanka yaqaano oo gabay yaqaano oo Soomaali ah culturally maxaal ila competent ah bold ah garanay wuxuu diiday wax kale sidana respectful hadalku yaan ila durkin dr mursal maxamed khaliif saaxiibkay wiilkiisa xildhibaan golaha ee shacabka gudoomiye ku xigeenka gudiga difaaca ee ditore sodo فريست بسم الله الرحمن الرحيم مركا كواد اضياش هدقن كاسمادا كالدوان هالكن كسوغن دومركا سوماليات ري كولومبوس دالين يرادا اقوني هندا وحقاراتكا سنترادا وزيركا iyo walaalkay abdu khair soofe iyo intii barnaamijkan soo qaban qaabisay ee halkan caawo joogta waxaan idin ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh een hadal wasaacada xogaa waa nagu yara durugtay ma doonayaa inaan khutba dheer iyo hadal badan galo saddex qodob oo kooban baan rabaa inaan runtii ka yiraahdo goobtan caawo marka koowaad mahadnaq inaan idin soo jeediyo marka xiga warbixin kooban oo xaalki dalka Soomaaliya iyo intii aan anigu hadda ka warhayo meesha la joogo iyo meesha laga yimid iyo halka loo socdo aan idin ka siiyo warbixin kooban marka saddexaadna aan idin la dardaarmo ugaasiyo badan isma badan wax garad odayaal dhaqameed wa aqoonyahanno كمدين واس بشير يا أبو كات عبد واحد يا دردارا نبضا بحيي مركا أنا قلنا أنا كسوق قبل دردارا حقنا
مركا كو دوحان راينا اذن كغم هاد عليو سيدة ديران رير كولومبوس اد يسو دويسين رير كولومبوس غبن نمدي آن اذن كو اغا انتان اذن كمقنانا آن اذن كو مقلي جري اياد ماانتا اتوستين إلا دقيقة دي آن غلبتا دهورة دي كسو ديگي اير بوركا إلا ايا حد ايو مناسبة دن قروح دا بدن سيدان عدو تما دين سيكال يلابلا ايان اذن كغم هاد عليونا يا ama jaclow ama kasoo horjeedo mucaarad ku ahow madaxweyne walbo dalka soo maray iyo baarlamaan walbo soo maray waxbay qabteen oo ka tageen haddana sidii oo kala socota laakiin anigu ku hadlayo magaca labada senator ee walaalaha halkan fadhiya senator Maryan iyo senator Xareed baarlamaankan hadda labadii kala fadhiye hore kii saddexaad ba furan een inta ugu badneyd ee sharciyo rekordka uu baarlamaan ansixiyo ay ansixiyaan oo runtii muhiim u ahaa la dagaalanka argagixisada muhiim u ahaa een deen afiska muhiim u ahaa khayraadka dalka sida loo soo saari laha oo loo qaybsan laha waxa laga yaabaa dadka qaar inay runtii un maqlaan ama ay arkaan dhaliilo ku aadan baarlamaanka oo ah baarlamaanka wixii loo geeyayba way ansixiyaan waad aragtay maan filayaa in anaga laftayada mararka qaar isku dhaliilna in sharciyada aan sidana loogu keen aanan ku ansixin laakiin aan aqligayaga iyo fakarkayaga ku kordhino wixii khalad aan u aragnana aan ka saxno waad aragtay senator kaahi senator Maryan oo aqalki sare ka hor leh in biilka ma soo akhridaana soo akhriya oo ku dhaliileysa ma aysan ahayn ma aysan ahayn inay runtii ay ka ahayd newska lagu soo qaato laakiin waxay ku tusaysaa anaga dhexdayada inaan isdhaliilno wax iska saxno in la isdhaliilana ceeb ma aha waxba ku hagaaga in wax walba la isku raaco ayaa wax badan ku halaabi karaan laakiin aqli kala duwan iyo fakar kala duwan in la isu keeno oo halkaas sidana ka wanaagsan tan intii la yeelay sida hal la yeelo lays yiraahdo waxay keentaa aakhirka in wax laga wada raali yahay ee soo baxaan warbixinta dalka markaan dib wax yar ugu noqdo runtii waad la socotaan dalkayaga dagaal argagixisada ka dhana oo laga hadlay ayaa ka socda muddo hadda ilaa 7-8 bilood guulo badan laga soo hooyay laakiin ayada lafteeda caqabadaheeda wato sida runta ah guulaha laga soo hooyay la dagaalanka argagixisada ayaa ka badan caqabadaha hortaagan hadii aan inagu dhan midowno oo qurbajoog iyo qoraxjoog intayada dalka hadda joogta aan anagu inkastoo aan xaggan ka tagna hadda xaggaasan isku tirineyna haddaan u midowno inaan arrinka ka shaqeyno waxaa lagu qiyaasaa wax 5,000 ilaa 10,000 oo wiil ah inay duurka ku jiraan oo nimanka argagixisada u shaqeeyaan shacabka iyagu hadduu midoobo ciidanka iyagu la shaqeeyo shacabki ciidanku la shaqeeyo muddo gaaban baan dalka uga saari karnaa dalka iyagu kama bixi karo waa ku soo celinayaa dalka iyagu ma awoodo kamana bixi karo in lagu guuldareysto dagaalka argagixisada sababtoo ah waxa Afghanistan ka dhaco kale inay dhacaan in la yiraahdo gabdhaha iyagu wax ma baran karaan in la yiraahdo dumarka iyagu guri kama soo bixi karaan in la yiraahdo ninkii dariiqa maraya surweelka meeshu u joogaa la cabiraya garkiisa intuu leegyahay la cabiraya dalalka dariska nala ah dagaal aanan awoodiisa lahayn iyo cadaawad hor leh loo abuuro dalka iyagu kama bixi karo waxaan aqbali karnaa maaha inaan u midoonaanan u baahanahay dal iyo dibadba dalka iyaga waxa aan rabaa warbixintiisa inaan ku soo koobo oo ku soo gabagabeeyo waxyaabo badan oo iska hor imanayaad maqlaysaa sideedan waxaa la rabaa inaan ogaano laba wax oo iska hor imanaya inay labaduba run noqon karaan iyadoo qoraxdu soo jeeda roob da'i kara iyadoo muxuu ahaa kuleel jira qaboow jiri kara dareenka hadba dhinacaad wax ka dareenta ku xiranta dalka iyaga dhibaatooyinka jira waxyaabo lid ku ah oo haddana fursada ayaa haddana muuqda
dalka iyaga 700 in ka badan waa dhalinyaro da'doodu 30 sano ka yar tahay taa fursada ay nasiinayso waxa weeyo human capital ama mustaqbal jiil badan oo dalka wax badan u raagaya ayaa jira marka wadamada badan loo eego ama daris ay nala aadan ama wadankan aan joognaba ha ahaado dalka iyagu marka la yiraahdo mobile money technology een lacagaha macnaha sida technology-ga loo isticmaalo waa wadamada Afrika ugu horeeya koowaad ama labaad buu soo galaya 20 sano muddo ku dhow ayaa waxa la isticmaalayay lacag aanay dadku arkayn oo taleefan la isugu dirayo oo wax lagu kala gadanayo oo ganacsigi lagu wado oo account-nadi bangiga ku xiran maasha Mareykanka hadda ay joogtaan muddo hadda 2-3 sano koora ay macnaha caam noqotay dalka iyagu waxa uu leeyahay xeebta ugu dheer Afrika waxa uu leeyahay shidaal iyo waxa uu leeyahay khayraad shidaal oo lagu qiyaasay 35 ilaa 40 jeer inuu ka badan yahay dalka Nigeria Nigeria waddanka afaraad ee shidaal soo saara Afrika weeye hadda ogaada 35 ilaa 40 jeer shidaalka badda iyo dhul bariga Soomaaliya ku jira ayaa ka badan dalka iyagu waxa runtii ka jira in aanu nahay wadamada farakutiriska ee adduunka ee hal qoomiyad wada ah